cabsi xooggan ayaa gelgashay magaalada Muqdisho kadib markii ay soo baxday fariin culus oo dhinaca amniga isla markaana qeexaysa in 24 saac ee soo aadan xaaladdu ay tahay mid cakiran isla markaana laga cabsi qabo in weerar dhiig ku daato ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Warbixin baraha bulshada lagu daabacay oo sida la tilmaamay ka soo baxday xafiisyada jimciyadda qurumaha ka dhacaysa yare galbeedka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay tilmaamaysaa in halista amni ee magaalada Muqdisho ku soo wajahan ay tahay mid sarreysa. Hay-adaha jimciyadda qurumaha ka dhaxaysa ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa soo saaray digniinta dhanka amniga la xiriirta. Waxa ayna sheegeen in weeraro loo adeegsanayo gawaari ay suurtagal noqon karaan in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan saacadaha soo aadan. Qoraal ka soo baxay xafiisyada qaramada midoobay loona diray shaqaalaha hay-adda ayaa waxaa lagu sheegay in weeraradaasi laga yaabo in ay dhacaan 48 saac ee soo aadan. Sida qoraalkan lagu qeexayna, Al-Shabaab ayaa qorsheynaya oo diyaarinaya weeraro gawaari loo adeegsado oo ka dhaca magaalada Muqdisho isla markaana ah kuwa ismiidaamin ah meelaha aadka looga digayay. Waxaa ka mid ah baraha kontarool ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wadada Maka Almukarama isgoysyada kilomitir 4 xeebta Badweynta Hindiya oo ay ka mid tahay aagga xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Qofariintii ugu horreysay oo ka soo baxda hay-adaha jimciyadda qurumaha ka dhacaysa tan iyo markii oo xilka la wareegay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Filish oo dhowaan wacad ku maray in isbeddel uu ku sameynayo xaaladda magaalada Muqdisho dhanka amniga, islamarkaana uu furayo waddooyinka cabsida weerarada Al-Shabaab u xiran muddada dheer. Warbixintan ayaa waxa ay noqonaysaa sidoo kale mid saameynteeda wadata, islamarkaana walaac badan ku abuurtay boqolaal shacab ah oo iska gooshi lahaa degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, kuwaas oo barqanimadan warbaahinta xogta wararka qaarkood u sheegay in waddooyinka muhiimka ee magaalada ay ku mareen walwal iyagoo wadnaha farta ku haya islamarkaana ka cabsi qaba in weerarada laga digay ay la kulmaan. Sidoo kale hay-adaha amniga ee Soomaaliya ayaa waxa ay sameynayaan dadaal iyo foojignaan dheeraad ah oo ku wajahan sidii looga gaashaaman lahaa fariintan suurtagalnimada akhbaarta ay tilmaamayso, iyo sidoo kale hay-adaha amniga oo horeyba foojignaan dheeraad ah ugu jiray in ay laba jibaaraan dadaalladooda. Qaar ka mid ah saraakiisha amniga gobolka Banaadir waanu la hadalnay ayaa ku tilmaamay fariintan iyo warbixintan ee soo baxday xagga amniga ku wajahan in ay tahay mid haba yaraatee aan sal iyo raad toona lahayn lana doonayo in shacabka Soomaaliyeed ee shaqooyinkooda iyo sidoo kale xaafadahooda kala duwan u kala gooshaya in lagu qalqalgeliyo. Waxa ayna sheegaan in nasiib darro ay tahay fariintani baraha bulshada lagu daabacay ee muujinaysa in khatar amni ay ku soo wajahan tahay magaalada Muqdisho. Hay-adaha amnigu waxay sidoo kale shacabka Muqdisho ay ugu baaqeen inay xaaladda dejiyaan, isla markaana ay quluubtooda ka saaraan wararka barobagandada ah ee la doonayo in lagu niyad jabiyo shacabka Soomaaliyeed, isla markaana lagu kala dhantaalo dadaallada hay-adaha amniga iyo wada shaqaynta shacabka Soomaaliyeed halka ay ku biyashubanayaan oo ah in ammaanka dalka la adkeeyo.